soo aragtay maanta oo ay hadana wixii shaqada ay ka shaqeeyeen guddigeediina hadana maanta nala joogto si gaar ah sharaf ay noogu tahay waxaan soo dhaweynaa xildhibaanada qiimaha badan gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada oo runtii aan bahwadaha ku nahay waxbarashada oo isla xisaabtan iyo korjoogteyn joogtaa marba nala garab taagan ayaguna inay maanta arkaan ardadoodii iyo adeega wasaaradda waxbarashada u haystana maanta wax weyn oo qaali ayay noo tahay tan labaad waxbarashada sanadkan waa sanadkii sagaalaad oo dowladda soomaaliyeed iyadoo waliba duruufo kala duwan oo runtii mid dhaqaale iyo mid amni iyo midda awoodda shaqaalahaba iyadoo aan la daalaa dhacayna haddana inaan qaadanay mas-uuliyad aad u culus oo ah inaan fulino tiir weyn oo kamida tiirarka waxbarashada oo ah imtixaanka ardayga markuu waxbarto oo marxalada kala duwan ka gudbo meesha lagu qiimeeyo intuusan marxaladda tacliinta sare u gudbinin waa imtixaanka waana sababta marka imtixaanku wax qaali u yahay sababta ay kumanaan kun ay imtixaanka ugalayaan iyadoo ay soo xirantay dhammaan fursad ee jiray ee aynu ardaygu shahaado kale helo waddada keliya oo furan waxaa waaye inaad imtixaanka dowladda gasho si shahaada qaadato kadibna aad jaamacaad ama noqotay jaamacadaha gudaha inaad ku dirto ama jaamacada dibadda inaad ku dirto marka waxaan kufaraxsanaa mudan ra-iisul wasaare wasiirada sharafta xildhibaanada qaaliga ah in waalidiinta soomaaliya dhammaanna daawanaya ama tv inaga daawanaya ama goobtan ku sugan inay mas-uuliyad gaara iska saaraan imtixaanka dowladduna inuu yahay wax biyo gabadhimcaana fursadda keliya jirto shahaada kuheli ka tahay inay tahay inaan imtixaanka dowladda gasho aad iyo aad mahadsantihiin waxaana faraxsanahay in arrinkaas la soo ajiibay waxaa nala jeeg wasiiradanada abal goboleedyada wasiirka waxbarashada jubbaland iyo wasiirka waxbarashada hirshabeello matalaya saaxiibadooda kaleeto ayaguna la casuuma laakiin howlo kale nooga baaqday waxaana kulli la wada sugaa balnatiijada imtixaanka aad aad mahadsantihiin waan soo dhaweynanaa marta sharafta nooga imaada gobolada iyo kuwa dalka dibadda soo noga yimid oo mahadsantihin aad buu mahadsantahay agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha tacliinta sare caawa